رحمة الله وبركاته كسر دوا هذا شلون هيك ساق شو ما أنت واحد ولد بالدقن إن دوينا هرير سومال لان كده كان ودن كان غريس كعارهان مقالهم بيرميهم ود بالدق وين كسر ما يني مقالهم بيرميهم ود بالدق يا ما أنت أي سومال لان حرمة الله سقطي ما أنت وكله وما لنا يا دتك فرحة دكوا مقطو إن وهذا كسان دتك يوردن أيا أيا محيط ود شو فرحة كم مقطو دتك وتشيو أت من أت بولد يعني فرحة تد بدن بايس كسر بحاي ولي بدت كي تيسي بدن دوا يسوس عطاء أو أن محيط يعني صوغ إيمان أو إيمان دهنا وهو شيردان واحد جرتا واحد جرتا حفلة كلا دوان حفلة كلا دوان أو كوك كلا دوان أنا يا أو عاودة عيا ميت قلب تدا عيسى أو أدو كلا دوان إسر وهو شيردان هلا دعوة ده دوين هاد هو دعوني هو دعوني يا هادي هاد وحكسر وحون دليرتي ومقالة هادي هاد كله سعيد وغور اللي باتي عيد نغور اللي باتي سعيد عيد aan maanta waan maalin aad iyo aad u qiimo badan waan maalin aan aad aan faraxsanahay lama soo koobi karo farxadeeda maanta waxaan leeyahay first of all dhammaan ummada Soomaaliland ya habeetinday habeetin ya waxaan kaloo idin sheegayaa waxaan kaloo aad u faraxsanahay waad aragtaa dhammaan Birmingham waa magaalada caasimadda labaad ee wadanka soo halkii ay ka yimaadeen dadka had iyo jeer ugu furfurxoon Soomaaliland ya waxaan leenahay habaliyo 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 waxaan leenahay dhamaan kaasi waxa aha maxay hayday Saciid oo kamid ah dhalinyarada reer Soomaaliland oo maanta uu ciidi khabarada la soo saaro waad u jeedan waad dumar iyo xiroole iyo dad waaweyn intaba wala isku yimid meesha aad baa maxay hayday lagu ciidaya waa maalin ciida maanta kale say dadku sheegeen waa maalin ciida oo aad iyo aad loo faraxsan yahay waad u aragtaan waa daawada daba على وبركاته ما أنت هو مالين وين والله بيصدق كي الله بيصدق صنادات كهار تبو صار نقشة دي سومالي لان عيدا ما تقرن كجمهورية سومالي لان حلا يهي هل جن كولي مو دمانين ولي وصعداء
إن شاء الله بإذن الله كريم وحل دونا وصاف شربين دونا هل كان كسي وضع قرب كينا نواتاقنا إن شاء الله بإذن الله كريم قبلنا يقول سومالي للميل كستايف إيهي تشوك تبا لأنه شعب شعب كدرو بيرمينغهام ودن كي ميل وربي كالتشوكان سومالي لاندر وعن جعلنا إنا نكون هنا كسور دوادا هم باليادين ما أنتا إيا فرحني مضان نلقي ستان Welcome to Birmingham, Somaliland International Independence Day. Man, great way, yeah. That can be your one of your two kids with the Yimi. How can I go for a car and don't know, inshallah? You saw the weather while I am. Lane and Naida Madakaranka, Chi de Horakuo, Kuachi de Horakuchira, Ayanuka Ambalian and Ambalian Lanai, Ray Birmingham Banai, Wanu Ambalian and Naida Madakaranka, Gulestan Lanai. I have 18 May. هل كان وحوي Birmingham وعاصمة كوحيقين كي ودن كايقلن وحنو هل كان كسلامنا دمان عيدن كقارن كارت دمان شعبوينها سومالي لان قول يو قبنمو سومالي لان حجر توها وارت روح قادة محمد عبد النور انو ماندف همبليين سدية تومك مي وحن آدي هادو همبليين عيد مدى قلب سدية جي دهورج هو الدفاع كوچرا آدي هادو روح همبليين يو مدحوينها كمريد سومالي لان موسى عبدي halkan waxa ka salaamayaa dhamaan umada Soomaaliland waxaan leeyahay happy 18 day waxaan aad iyo aad u salaamayaa ciidanka qaranka Soomaaliland waxaan leeyahay guuleysta waan go'chaade bismillaah alxamdulillaah hanbaliyo hanbaliyo Soomaaliland han walaato waxaan u hanbaliyeynayaa 18 may Birmingham waan ku faraxsanahay ha guuleysato meel sare ha gaarto waxaanu duceynaynaa hambalyo hambalyo happy 18 May baan leeyahay dhammaan bulshooyinka reer Soomaaliland iyo dibadda meel ay joogaan 2030 guurada ka soo wareegtay dib u soo noqosho doorashadii Soomaaliland oo runtii aanu waan ahaa 1990 kii maalintii Soomaaliland lagu dhawaaqayay dadkii madashii qurxan lagaga dhawaaqay iyagoo da'yara goob jooga ka ahaa maantana cimrigaygu igu simay ciidamada qaranka waxaan leeyahay guuleysta dhammaan Soomaaliland waxaan leeyahay guuleysta Soomaaliland waxaan leenahay sanad guuradii 2018 18 May waxaan leenahay guul guul halka marka ugu horeysa waxaan salaabanaa ciidamada qaranka Soomaaliland waxaan u leenahay guul iyo gobnimo guul iyo gobnimo hambalyo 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 Soomaaliland 18 May بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وسلامة سعيد كوارا نينك الصابوة قرنا يا ورما لنا يا نينك قرنا يا نحن مالك نستقنين ومشاهدين تيوا ويناك سوى هراي وركا سنام انت كنال وحنا بلينا يا شموريد سومالي لان ميرك ستيشوغان شعب كيدو شنت قارد دونك قارا هانا وحنا قابلين يا حكومات دا يقلا برماك قلا قورت يعيدك قرنك دلكو دو هيكن بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو علي مادي حسين ومتوقع مقالة بارمي جهام وأنت واحد نود بالدقينا سنة بوردة كسو ورقتي ما أنتي دلكا دبلوسو علي على كيسة وأهل بي صد السنة ما أنت مقالة بارمي جهام واحد نقولين هاي تديوجا الدنيا كنول يسمان لين بهم بليو هم بليو عيد ماذا قرن كوا حنولين هاي هم بليو دمان شعب وينها مدحوينها إيو طلياشة قرن كدمان تينو علينا هم بليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحي ناسي سعودة حفلة دي محايدة 18 مي مقالة بيرمي هام لغو ديكي لسكو صباحي وحالك تشوغا سومالان ريسكي كسو قيب قلي مالانت حفلة دا عالة دوران اسكاي برو يا حفلة حلنا مقا عيقوا مصطفى هارون كنو البيمي قام وحلنا وانتا عن ونا هاوشي وحكستو اولو دبر عدايقو والاقو قم قاريا هاوشي نسا هاو سعودة وسعودة نسا ستيتو وانك مي وحنو لان هاي good celebration in sha Allah Allah sawan kan wala tsaco halka joogta habareertay oo halka joogta iyo hambalyada ciidda doota maxay hayday haga no soo jeesay habareer maxay leedahay maanta ciidda maadaama ay tahay assalaamu alaykum shaanti alhamdulillah iyo halay ciid waar moor kar calay ciida koodi gubnu ciid weeyaan waxaan u tahay roobay noo tahay raaxay noo tahay sharaf ay noo tahay maanta milk salgad baaldiga shacabka Soomaaliland waxa isaguna halkan waa jooga maxay haydayeen oo salaami doona eid oo eid eid oo eid oo ayaguna noqon doona oo ayaguna halka salaanta ka diri doona waa aragtaan dr eid oo isaguna halka jooga isaguna ina wareysi yar naga si maalinta salaanta hambalyada eid oo diri doona oo aad iyo aad u diri doona
عيد مسلو ما أنت ما أنت حفلات بسم الله الرحمن الرحيم سكريو ما أنت وحنا شغنا عيد الوطن ما أنتي قرن ماذا قوانك الشمال الآن دبلون صن قصة قرن ماذا لقوله واقعي فين ما أنت شغنا كليد بمجالد بامغام هي سب الله ما أنت قد بعدي قيسة وسنة جوردي لبي سطونات ومالين وين وسوين لوح الصيو إن شاء الله ومضى غير شمال الآن يمواطنين غير شمال الآن ملك استوى شغنا waxaan leenahay sanad guuro wacan insha Allah sanad badan oo dabana ilaahay nabadheed ugu gaarsiyo waxa si gaar ah halkan uga sii salaamaya maanta madaxweynaha xukuumadiisa xisbiyada qaranka dhamaan umada reer Soomaaliya meel kasta dunida ka joogto iyo qoyskayga maadaama ciidii wadan tahay adiga la saaxiibow ku salaamaya adiga iyo shugaaga dad ma satay ciid ma halkan waxa ka hadlaya Saleeman Maxamed Shugaal waxaan halkan hambalyo ka diraya number 1 markoo hore saaciidanka qaranka Soomaaliland ee guusha laba faal soo isooyey dalka Soomaaliland waana xuskii 2003 sanad guuradii 18 May waxaan ciidan kale yahay iyo xukuumadda Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland oo dhan meel kasta aad aafaad u kala joogaan gool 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 ciidankayga waxaan leeyahay hambalyo gool waxaan idin leeyahay ilaahay ku jiray joogahay idin ka dhigo waxaan leeyahay umada Soomaaliland oo dhan hambalyo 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 waxaan leeyahay happy IT May waa maalintii qaranimada Soomaaliland ilaahay waxaan ku baryaynaa in qarankeenu inuu wanaagsanaado sanadkan sanadkiisa bashbashiyo baraqayn ugu gaarsiiyo iyo ictiraaf iyo aqoonsi buuxa waxaan ku soo salaamaynaa magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska Happy Somaliland Independence Day magacaygu waa Nasir Habashool waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanad guuradii 2003 ee ka soo wareegtay maalintii aynu xornimada ka qaadanay dalka isku oran jiray Soomaaliya runtii halkan waa caasimadda labaad ee dalka UK waxaa soo baxay dhamaan umadweynaha reer Soomaaliland waxa ka muuqata farxad damaashad iyo reereen waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka furtoora jooga ee dhugoodo shubaya dhalinyarada iyo inta halgaba soo dhana waxaan leeyahay hambalyo hore u socda garabkiinaanu nahay madaxweynaha iyo ciidamada qaranka ba aad baan u hambalyeynayaa anigoo ah muwaadinad Soomaaliland darada halkan waxaan ku muujinayaa dareenka waxaan ku muujinayaa dareenkayga aan xiska 18 May aan waxa aan leeyahay ciidamada jiida hore garabkiina ayaan u taaganahay waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobnimo Soomaaliland ha waarto aanu madare Soomaaliland hambalyo hambalyo 18 May sanad guurada 2003 waxa leeyahay meel kasto joogta reer Soomaaliland farxad ku ciida sanadka sanadkeedana waxaan leenahay ilaahay caafimaad qab iyo nabad qab hayna u gaarsiiyo waxaan halka salaan uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastoy joogaan kuwa jiido hore kuwa dabaal degayay dhammaantii waxaan leenahay hambalyo hambalyo meel kastoy joogtaan reer Soomaaliland hambalyo hambalyo halkan wax galo jooga xildhibaan iyo war waxaan jooga maanta hambalyada ciidda salaamaha oo diraysa bal waxaan hambalyada salaama maanta leedahay dadka hadda oranaysa hambalyo hambalyo Soomaaliland Soomaaliland hambalyo ciid mubaarak baad leedahay ciid mubaarak Soomaaliland maanta oo ay dhammaan isugu soo baxeen dadka ay reer Birmingham xafladda 18 May waxaan u leelahay hambalyo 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 waa mujaahidaadan alxamdulillah oo aad iyo aad idin hambalyeynaya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliland meel kasta oo ay dunida dacaladeeda ka joogaan waxaan idin leelahay hambalyo ilaahay ID maydana idin ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqoon jaaliyadda Soomaaliland aan Birmingham hambalyaan leeyahay ciid mubaarak ee tilmay ciidamada kala duwan jiidda hore jooga ciidamada kale madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka golaha gurtida aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan salaamaa bulshada reer Soomaaliland waxaan leeyahay sanad guur wacan insha Allah sanadkan kiis kale salaam iyo caafiyo Allah nagu gaarsiiyo anigoo ah reer Muqdisho laakiin reer Aftaba iyo tiim Soomaaliland ha noolaato sanad ciidankeeda iyo Soomaaliland iyo dadka mas-uuliyiinta kulli waa salaamayaa mudane Muuse Biixi waa salaamayaa tiim waxaan hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan reer Soomaaliland waxaan leeyahay ciidan ciideeda ilaahay caafimaad qab iyo bashbashiyo barwaaqahay nagu gaarsiiyo dhammaan teemka ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kulli caam waanta bilkhayr halkan uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid waanan taageersanahay waanan ku qanacsanahay waxqabadkiisa waxaanan ku rajo weynahay inuu ta dambena ku guuleysto
عيد كاستو سومالي لان نعبنا أننا ما تشعلين. السلام عليكم. دادك ويسو صبحين مقارد هو ويسكو صبحي دادك إنتي كلنا يا سومالانا هين أما تاقر سنين بات قريها أي هوستا كسو حكي مقارد هو حايستا أما حافظ اسمون هين دادك سومالان أما دادك سومالان تاقر سن وأنا نسوي نوحي سومالاتك عيد كاستابالي حتى عدان باكستان مدو سومالي دا كلاينا تاغرسان لما انتو دو نسوي نا سفريا دي عدوان ما عدسان تهي ما عدتا وحاوية يستي تبانكي مي لابدا كونيو صدحي لاباتنكا وحنكو سوغن ناي برتماها عاسمة دلابات دلك Great Britain بيمغام سموليد ماكو سوغن ناي وحنالكا كسلامي يا لمان شعب وينا رير سومايلان بدح وينا جمهورية سومايلان مثل موسى بيحي عبدي عيدا كقرنكا قلها بارماك صدح قلها كالدوان قلها حكومة دا قلها بارماكا يير لمان داد كتاقير سن رير سومايلان وحن لايه چورو چوغا ومالنتي اين لصو نقوني حرني مديني نقالون تي لحدنكي آدي عدو ما سنت سكري ما شاء الله ما شاء الله سكري رو هلكن ايقه هلي وحن كوري وحن سلام يا دمان سومايلان ارقيسا مدحدة اوت aan la kala reebin waxaan ku leeyahay maanta waa maalin weyn waxaan ku dabaaldegaynaa Birmingham oo soo dhaweynaya Sikriye iyo tiimkiisa ba aad baad maasantiin yaa waxaan kala salaamayaa de Saciid bay ag joogo waa dhamaantiin yaa kala kugu salaamaa Sikriye ciidanka qaranka ma sha Allah dhamaantood waa ka salaamayna waa ba Saciid la hada mar labaad waxaan salaamayaa ciidanka qaranka waxaan si aad iyo aad u salaamayaa ciidanka ciidda hore joogta waxaan leeyahay waajibaadkiini waad gudateen inta hadhina waad gudan doontaan insha Allah yaa waxay la taagan ciil culay waa mushaahid ka weynaa halkana Cali waxaan joognay magaalada Birmingham waxaan u xafladeynayna AD May way bilaabantay iminka magaalada Birmingham ama Westmoreland waxa degan ilaahay Soomaaliland badan marka waxaan doonaynaa inaan xusno oo gobolka lagu ogaado waa caasimada labaad ee UK runtii ololal baan ka wadnaa xagga baarlamaanka in arrimaha Soomaaliland hore loogu qaado waxa jira in la yiraahdo John Isballa oo ah baarlamaan xaafadayada ah wuxuu loo ballan qaaday inuu arrinta Soomaaliland after 18 May ay ololeeyaan especially in maanta la xuso in Soomaaliland u qarantay in la siiyo xurriyadeedii marka waxaan leeyahay dhammaan dadkii soo agaasimay iyo xafladahan oo dhan waxaan u hambalyeeyay inaan ku xadagnaa Paris magaalihii baan taaganahay Birmingham ما شاء الله Soomaaliland fiifa Soomaaliland hanu la tan leenahay waxa way Soomaaliland waxa halka ku gaadhay wax ma dulmido xaq darro way iska ilaalisa ciidanka Soomaaliland waxa leenahay waxa geesiyaasha lagu harsado weeyaan Soomaaliland ciidankeed waa waxa qura in ku harsanay oo ku harsan doono insha fiifa ciidanka Soomaaliland insha Allah dalkeenu barwaaqo sanadka sanadkiisa sanad badan waxa leenahay happy AD celebration happy 18 salaamu alaykum waan faraxsanahay aad baan faraxsanahay happy 18 may wadankii baan salaamina waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanad guuradii 2030 ee xusgastay 17 may inay maanta ku beegan tahay waxaan halkan ka salaamayaa cid kasta oo Soomaaliland ka dhalatay oo taageersan waxaan leeyahay happy 18 may dhamaan qaranka Soomaaliland dawlad askar cid kasta waxaan leeyahay happy 18 may dhamaantiin wadankeena jooga cunto cunin oo maxaa la dhahaa dagaalsamaya waxaan leeyahay dhamaantiin niyada aan ka salaamayna happy 18 may dhamaantiin hey Soomaaliland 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 yes yes Soomaaliland waa dhiigayaga Soomaaliland waa xubnaha ka koobanahay ilaahay ka soko Soomaaliland ilaahay ha dhowro wixii ka xun ilaahay ha xumeeyo dowladda iyo xukunkeeda iyo ciidanka qaranka Soomaaliland maanta waa tab weeye waa tab waa taageereyna ciidanka Soomaaliland waxaan ka salaamayaa dhammaan jamhuuriyadda reer Soomaaliland meel kastay daafaa adduunka ka joogaan kuwa dalka jooga kuwa dibadda jooga kuwa jiidda jooga kuwa la garab jira waxaan leeyahay happy 18 may waa sanad guuradii 2030 ee jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland weligii noolaada oo hore u socda oo mowqifkiinu mid ahaado kaasaynoo balanaka
dabaaldegayna maanta eighteen May oo magaalada Birmingham aad waxaan ku salaamayaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan u dabaaldegaynaa maanta Soomaaliland hambalyaanu leenahay meel kasta joogtaan dadka Soomaaliland guul iyo gobolnimo. بسم الله الرحمن الرحيم أنت أنت سديد توكن مي وحن أود بلد جينا سديد توكن مي أو سمال للملك حرني ولا قاطيع yes yes هذه أدو نسلو هنا همبليو همبليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن همبليو دري يا دمان جمهورية سمال لان وحن لا يا همبليو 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 ويجي أنت هسا نجمع هذا ماذا قرن كنا سدوا كلام وحن لا نحي هل كاكا هيا سمال لان جز yes السلام عليكم دمان والسلام يا ولالها ريسو ماليلان وحالي هاي حبي 18 مي باشالة راح استا هرو سعودة هرمر انت انك بلارن هاي الهي دي كبري هيا نبد اي برواقو اي وحاواي هرو سعود هذا اي دي تاقي السناي قولستا هو برمهام ومالنتي سديد يتمن كمي حنبليا حنبليا دمان و ومحيد الكواكا بسم الله الرحمن الرحيم ما انت هو سديد يتمن كمي oo aan ugu dabaaldegayno West Midland Birmingham maanta waa xuskii 27-aad sanad guuradii ka soo wareegtay Soomaaliland go'aansitaageedii ama waa sida kale aan u dhigay ee kala soo noqoshadeedii gobolada Koonfureed ee maanta waad aragtay dumarkii iyo caruurtii oo dabaaldegaya ee halkan waxay ag taagan فوسيه إبراهيم عوش أو عنكا سويدن برمنغهام عنكا برقا وحالينا أورتا هابي إندبندن داي سند قرون وناكسن وحالينا شعب كسومال لان نبت قليو أكو وارتو لما انتي بالي نباتو كشرتي لاي نباتو أكتو القادو شعب كلاس عرود ما نوتو عينينا عزك الصور نباتا ووتو عينينا وحلينا هاي همبليو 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 18 مي همبليو همبليو 18 مي ملك سوى تشوكتان فرحتك عيدة وحن اللاوي وحن همبليو وزريا عيدك قرنك أنا عيدنا هذا عيدك يوان اللاوي وحلي عيدك قرنك جمهورية سومالان قوليستا قوشا قادين إلهي ذكو كرب قلو عيدنا ودن ولا براروشياه ولا قرب استاجا بانتو خلات تلقى وح حكومة أيضا بقول على يكون كل استا ولا قرب استاجنا أنا هلك وحن كلا هاي إلى كقرن كسومال لان قولي قبرني مو إلهي إلهي وحن كبر هناين علاه هذا عاية إلهي نجا قبوتيو دنك استاجي هيم بق دت قوة دت صدالي ما كلام مقنا إلهي بجود برعدي سومرية وحن كهم بليين يا مانتا وأنا آدي آدوك السلام يا koobiy sadduguuradii Soomaaliland oo maanta ay diinmay ah oo maalin farxadeed ah oo aan magaalada Birmingham joogna shacabiga heer Birmingham waad aragtaan si qurux badan bay maanta u soo baxeen ay u dabaaldegeen guud ahaan dunida dacaladeedana waxaan leeyahay hambalyo waa maalin aad iyo aad inuu weyn hawlaha adag oo maxay ahay toy dhinacii ciidanka qarankana maanta guulo waaweyn uu gaaray waxa weeyaan waa ogtiin maanta heer Soomaaliland oo waa maalin aad iyo aad u ballaarin hambalyo aan idin leeyahay maanta ciidanka qaranku guusha uu gaaray iyo xuduudaheena uu sugayna aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ciidankeeda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo guulo waaweyn mar walba dagaalada ka soo hooya waxa weeyaan waxaan leeyahay shacabiga heer Soomaaliland oo gamcaha isqabsada mucaarad iyo muxaafid ba qaranimadeenii wax yar oo kooban baa inooga haray jarajarada halkii ugu dambeysa baynu marinaa itixaan baynu ku jirnaa waxa weeye primary schoolkii iyo intermediumkii iyo universitygii baynu hadda ka qalin jabinaynaa ictiraafka waxaana waxaa keenaya arrimaha xasaasiga iyo u quudhuwaaga ka jira geeska afrika waa ogtihiin dad badan baa isu kaashaday oo cadowa oo dunida dacaladeeda kala jooga waxaynu kaga bixi karaynaa oo aynu ciidankeena iyo ummaddeena isu garab taagnay inaynu ummaddeenana midayno ciidankeenana isgarab taagno waxa weeye aynu danta guud wada jirno wixii inoo gaara ee localka ahina ay mar walba inoo yihiin wax aynu ugu dambeeya aad baan u salaamayaa maxay ahaytay madaxda qaranka dhammaan shacabiga heer Soomaaliland asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabiga heer Soomaaliland ee ku nool magaalada Birmingham oo si qurux badan gaar ahaan haweenka karaamada iyo sharafta leh
oo si wacan uga soo dabaaldegay maanta oo u muujiyay farxadda aad baad u salaamatay salaamaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliland sanadka sanadkiisa ilaah waxaan inooga baryayaa ixtiraaf iyo aqoonsi iyo ciidanka qarankana waa salaamayaa guuleysta cadowgiina ha jabo cadowgiina ha jabo kii intaan uu shahiiday waa laynagu soo duulaa suga xuduudaha suga xuduudaha sida suga ilaah idankii guul Soomaaliland shacabka Soomaaliland guuleysta عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك